وامتحان بل صومالي قرن كشيء أسجع أيادنا وحال ده وربعين توبارك تاد بامبر وحلا لجري بامبر بالك الماء يروحه يدت سحرة عايشك السلام عليكم برنامج كان قار كعاو حين اسكولا يقدونا warbixin cajiib oo ku saabsan duqa magaalada New York Zohran Mamdani oo si yaab leh u garab istaagay Soomaalida iyo dhammaan dadka soo galootiga ay ku nool dalka Mareykanka gaar ahaan New York muuqaal iyo warbixin cajiib oo arinta ku saabsan ayaa daawad doontaa oo aad maqli doontaa aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya duqa magaalada New York ee dhawaan loo doortay inuu hogaamiyo magaaladaasi Zohran Mamdani ayaa waxa uu si cajiib ah ugu sharxay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka ajnabiga ah ee sida weyn uga walwalsan ololaha ay wado kooxda loo yaqaan ICE ee qabqabanaya dadka soo galootiga ah ama dadka aan sharciga lahayn iyo dhammaan qadiima mar ajnabi ah tahay xitaa hadii aad dhalasho leedahay ama baasaboor aad leedahay ama green card aad haysato hadda waxa ku beegsanaya qolooyinka ICE haddaba Zohran Mamdani oo duqa magaalada New York waa ninkii hore u sheegay in uu xirayo ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu hadii uu soo booqdo gobolkiisa ama magaaladiisa New York haddaba Zohran Mamdani sida aad muuqaalkan ka arkaysaan waxa uu si yaab leh isagoo socdo uu sharxaya hadii ICE ay ku qabtaan taladan waa muhiim qof kasta oo Soomaaliyeed u gudbi waana idin daari doonaa isagoo sharxaya sida soo socotuna u hadlaya adigana waad maqli doontaa wuxuu leeyahay hadii ay ICE ku istaajiyaan oo ay ku yimaadaan horta haday goobtaada ganacsiga kugu yimaadaan xaq uma lahan in ay soo galaan ilaa inay haystaan maahan warqad maxkamadeed oo ogolaansho ah inay goobtaada soo gali karaan hadii gurigaaga ay soo garaacaan ma furaysid hadii ay soo galaan xaq waxaad u leedahay inaad iska erido oo diga baxa dhahdo gurigayga waa guri ii gaara amar uma haysataan iga taga hadii ay ku dhahaan amar baan u haysanaa waxa leedahay warqadda maxkamadda itusa duqa magaalada New York waxa uu muuqaalkiisa ku soo bandhigay nooca warqad ee ICE ay dadka tusi karaan waxa uu sheegay ICE waxay ku tusi karaan buu yiri warqad been ah oo ay wataan sababtan uu raaciyo wuxuu leeyahay Zohran Mamdani duqa magaalada New York ICE sharci ahaan waa loo ogol yahay inay been sheegaan laakiin kuma qasbi karaan kuma xadgudbi karaan macnaheedu waxa ay tahay waxay ku tusi karaan warqad aan jirin oo warqad maxkamadeed bay kaaga dhigi karaan haddaba nooca warqadeed ayuu dadka tusaya uu leeyahay noocan hadii ay kula soo baxaan waa warqad maxkamadeed oo sharciya hadii ay soo bixinna waad iska diidi kartaa talada uu bixiyay waxa sidoo kale ka mid ahayd in aad goobtaada u diidi kartid inay sii joogaan waxa uu sidoo kale Zohran Mamdani sheegay in la duubi karo qolooyinka ICE oo xaq aad u leedahay inaad muuqaalkooda duubato adoona la dagaalayn adoona ku xadgudbayn adoona shaqooyinkoodii howlooda aad faragashanayn laakiin siday u hadlayaan iyo waxa ay leeyihiin waa duuban kartaa adiga erayo iyo hadallo aad xaq u leedahay baa jirta inaad weydiiso oo ay ka mid tahay hadii ay sii joogaan dhahdo miyaan idin xiranahay haday ma ku dhahaan iga tagaa leedahay goobteeda haday haa ku dhahaanna waxa leedahay maxaan u xiranahay warqad maxkamadeed tusa aniga goobteeda shaqo ay ugu timaadeen gurigeyga ay ugu timaadeen iyo cadeeya macnaheedu waxa ay tahay oo Zohran Mamdani dadka Soomaaliyeed oo sida gaarka loo beegsanaya iyo guud ahaan ajnabigaba taladan waa tala guud waxay u taraysaa taladani in ay garan karaan waxa ay xaq u leeyihiin hadii iyagu ay been sheegi karaan adna xaq waxa u leedahay inaad xaqiijiso sharciga wuxuu u ogolayaa iyaga way isticmaalayaan adigana wuxuu sharcigu ku ogolayaa isticmaal mararka qaar waxaad arkaysaa nasiib darro dad Soomaaliyeed oo inta ICE iyo dad kale ay warbaahin ay u imaadaan isdhibaya English ay aqoon isku dhibaya goobahooda shaqo loo imaanaya dadkii ajnabiga sida saaxiibadooda ula sheekeysanaya qof ajnabi oo camera wato oo wax duubaya fadlan muuqaalkan dadka Soomaalida Mareykan jooga la wadaag iyo meel kasta xitaa hadaad Ingiriis joogto ama Canada aad joogto ama Europe ta kale aad joogto qof ajnabi oo camera wato hasiinin waraysi aad aqoon hore aad ula balansanayn waraysi hasiinin ajnabi haduu kula soo xiriiro oo aad aqoonin hasiinin waraysi waayo waraysigaas manipulation wax la lagu sameyn karaa intay rabaan ay ka qaadanayaan intay rabaan way ka tagayaan
inta faa'iidada leh way ka soo tuurayaan ila iyaga jarjar anaga waxay dhidgareynana weydii adiga marka kuma qasbanin inaad qof walba u jawaabto ha u jawaabin waraysi ha bixinin xasiinin waraysi aamus marka waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed oo su'aalo la weydiinaya si yaab leh u jawaabaya dabcan waxa laga yaabaa sidii aad u jawaabtay in waxna laga qaato waxna laga tagay waayo hadalka duqa magaalada New York iyo taladiisa dahabiga markaynu meesha ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka ayaan u gudbaynaa waad garanaysaa ninkan waxa la yiraahdaa Axmed Ismaaciil Samatar waa nin cajiiba ninkan Mareykanku muddo ku noolaa dhowr sano ka hor wuxuu yimid Soomaaliya si uu xil uga qabto waa xil doon intii ka horeysay BBC-da iyo warbaahinta Soomaalida aad looga wareysan jiray waxa uu iska dhigi jiray nin muwaadin ah oo garanaya dhibka dadka Soomaaliyeed haysto sida looga bixin karo tala ka bixiyo ogow qof kasta oo hadal macaan ma aha qof wanaagsan waxay dhahaan wax kasta oo cad inay wanaagsan yihiin ama sida aad moodo ma noqdaan tusaale waxay u soo qaataan cusbada iyo sokorta waa isku kalar way wada cad yihiin haddii la shiido ma kala garan karto ilaa aad dhadhamisa maahe dadka lama garan karo ilaa la barto waxay yihiin oo gudaha loo galo shaqadooda la arko dhaqankooda la fahmo Axmed Ismaaciil Samatar Soomaaliya yimid electionkii madaxweynimada isku sharaxay xilkii waaye madaxweynimo wuu xaraaqay dadkii oo dhan buu ku xaraaqay Soomaalidii oo dhan buu cuqdad u qaaday xitaa siyaasiyiinta xilku diiday maahan siyaasiyiin sida qaldan ula hadlay maahan Soomaaliya farci Soomaaliya oo dhan buu cuqdad u qaaday marka waxa sida warninkan diinta xitaa mucaadinimo u qaaday ilaa qofka islaamnimadiisa inkastoo ninkaas aan rabin in cirdiga sharafkiisa ku xadgudbo haddana dhaqan wanaagsan ma sameeynin waxa yaab leh kaliya Soomaaliya intuu xil ka waayo iskama tagin wuxuu bilaabay Soomaalida inuu dacayday ninkan xil inuu helo wuxuu u fuulay geed dheer iyo geed gaaban waxa yaab leh inuu Somaliland xitaa xil ka raadiyo uu soo waayay mar ayaan waxa maqlaa xitaa Somaliland soo wax ka sheegay oo maaragtay dhinaca kale istaagay dad waxa jira haday xil waayaan ama Soomaaliya joogo Somaliland joogan ama deegaan kale joogan meesha rabaan ha joogan siyaasiga waa selfish nolosha intuu ka fiiriya ma fiirinayo dadka dhaqankooda diintooda aakhiradooda mustaqbalkooda sharafkooda bal ninkan waxa wareysanayeen in cusriya waxa la weydiinayaa dadka Soomaalida boqolkiiba 42 cirbi ku nool yihiin baa faa'iido ma keenaan uu dhageysanaya damiirkii baa laga qaaday dadnimadii baa ka maqan ilaan midabkaada iyo dadkaaga dadka qofka kugu afka ah kugu diinka ah dadku waa kaaga dhow yahay intaas uu garan waayay waa la caynaya waxa iiga darnayd oo aan la yaabay war waxaan dhahay ninkan cilmiga aaw aqoonti aaw professor aaw PhD aaw intaas aan aqoonti u baranay aaw ninka wareysanaya waa nin la garanayo oo Soomaalida u soo dagaal tagay inuu caayo xad gudbo oo barnaamijyo ka sameeyo waxa yaab la aqligiisa lagu ciyaaraya isaga la amaanaya waxa la awoowaha ayada wadanka yimid isaga Mareykan kuma dhalan awoow iyo farac iyo ehelkaaga yimid aksankaaga laga dareemaa inaad Mareykan ku dhalan jaamacadaha Mareykanka wax ka dhigtay macnaheedu inaad Mareykan Obama oo madaxweyne ka noqdaa waxa la dhahay Kenyatta adiga oo hadda soo galay in dadkaaga lagu horcayso nasiib darro ma qaybta cajiibku waxa waaye Axmed Ismaaciil Samatar Soomaalidu wuxuu u kala saaray labo wuxuu dhahay Soomaalida dulaysan macnaha ma Soomaaliya iyo Somaliland uu kala saaray koonfur iyo waqooyi uu kala saaray Puntland iyo Somaliland iyo Xamarland iyo Ismaaciiland inuu kala saaray Soomaalidii ayuu u saaray waa ku Mareykanka joog ama Somaliland keemo ama Muqdisho keemo ama Puntland keemo Soomaalida wuxuu u kala saaray labo ama Jigjiga keemo ama Djibouti keemo xir waa labo kuwa faqri iyo gaajo ku nool iyo kuwa akademiga wax barta markaas waxa leeyahay kuwaas way yar yihiin kuwa faqriga u badan kuwa gaajada u badan kuwa dadka dhaca u badan xitaa walaalka duuxiya inaad saxdo ina ayso aw damirki dadna balayla dhageysan kan this is in medicine from being this, very good doctors to nurses you can see them you yourself is a great example. Well, academics, that's right. Thank you very much. Engineering, you can see them in business, you can see them in law. Everywhere. But are they the exception or are they the rule? And then there are Somalis that their numbers are small, but it's the ones that the program is talking about who defraud their respective states. So one has to distinguish between those two groups who have come to the United States, came here as particularly as refugees. And that is after the collapse of their own state
and then the massive civil war destruction that took place. So they are freeing a particular place that was almost really quite uninhabitable anymore. Those people came here with minimum education. These people came here with minimum capacity to adapt. waayahay kaasi waxa uu Axmed Ismaaciil Sabatar oo laga wareysanaya Soomaalida Mareykanka iyo sida ay u dhaqmaan iyo ceerta ay ku nool yihiin sida aad maqlaysaan u hadlay cidii u baahan wareysiga dhameystirna way heli kartaa laakiin waxaanan nasiib darro ah dad noocaas oo kale inay ugu dhex jiraan Cabdi Ifti ninka la dhahay asna waad arkayseen masaajidii u gafay culimadii u gafay ajnabiga kala saftay midkan waa mid kale midkan waa mid kale qabiilka iyo deegaanka ka soo jeedaan muhiim ah mararka qaar dad baa qabiil ugu hilinay qof diin iyo dad iyo deegaan caynay aw dadnimada iyo damiirki tara maanta cadaanka ajnabiga nacab Soomaalida nacab oo dhan la safar adiga maxaa marka sidee dadkaagii ilaa maanta waxa laga yaabaa qof in maadeerka in dhibaato loo geysto qof muslim oo walaalka la dhibaateynaya dad baa la eriyanaya dad baa baasaboorkii in la siiyo deganaashii iyo dhalashadii Mareykanka loo diiday dad baa iyagoo dhaar aaday loo soo diiday laga kansal xitaa loo soo sheegay waaya qaybaha markeen meesha ugu gudubno noolaha qiimiga waxa inoo soo socda Trump maxay tahay waxa Soomaalidu uu sheegay inay ku fiican tahay waa nin yaab leh waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa Trump oo meel public mar kale Soomaalida sifooyin yaab leh ku tilmaamay marka hore walaalaha qiimiga leh aynu ku yaraa hakanka Donald Trump ayaa waxa uu bariisa bulshada soo geliyo qoraal yaab leh hadda Trump waa nin marun ay waa marba waxa uga dhigto waxa la sheegaa isbuuci la soo dhaaf laga hadlayo Trump caafimaadkiisa oo aad u liito maskaxiyan inuu maartay ilaa isagu uu dhaho anaa is ogaaday waa la isoo baaray 26 sano markaa jira hadda ka caafimaad qaba uu leeyahay waa nin inuu waalayahay inuu fiyoyal dool laga qabo waxa yaab leh ninka markuu ololeynayay dad Soomaaliyeed oo qaarkood culimo sheegana ayaa Donald Trump la saftay firi cunsurka qofka Soomaaliga waa inuu damiir leeyahay qofka waa in xad ku celin karo uu jira waa in aad garan karto nacabka iyo cadow waxa cajiiba Soomaalida haday tan mideyn weyso oo tan qalbigooda isku soo dhaweyn weyso sharafkooda iyo cirdigooda baabinay isku soo dhaweyn weyso waqti isku soo dhawaanayaan ma garanayo waxa cajiiba Donald Trump hadda wuxuu leeyahay Soomaalida hal arin ay ku fiican yihiin hal mid ay ku fiican yihiin markaas wuxuu yiri waxay ku fiican yihiin burcadbadeednimada uu ku fiican yahay Soomaalida wuxuu xaqirayaa wax badan oo ay ku fiican yihiin oo ay ka mid tahay ganacsiga adduunka waa la yaqaan entrepreneur dad ganacsi ku fiican business ku fiican wadamada ay tageen dhaqaale ka sameeyay wadamada Afrika maanta Soomaaliya oo 30 sano burbursanayd iyo ka badan waxa ay wadamo badan Afrika kaga horeysa dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo investmentiga intaas oo dhan uma muuqato waxa u muuqato Soomaalida sidoo u cusriyeen la waxa soo dhan ninkaas weyn oo wadan dhan madaxweyne ka inuu Soomaalida ku mashquul maxay keenaa Ilhaan Cumar iska celin waay bas wax kala ma gabar Soomaaliyeed shaqo ka dhigatay ba sheegtay siyaasadiisii diiday ka soo horjeesatay iyadii buu caay sidoo caynay markuu arkay inaysan waxba uga dhimaynin oo ay ku sii socotay u naxariisanaynin wuxuu bilaabay Soomaalida dhinacay oo dhaho burcadbadeednimo ku fiican waxa yaab leh xitaa burcadbadeed Soomaalida qiil ma laha kama soo qaadan bilyaal leeyahay laakiin tuugnimada ka war Mareykanka yaa ka tuugsan shidaalka Ciraaq ayaga dhacay hadda Venezuela uu fafakana inuu dhaco raba inay waxadaan inay wax dhacaan yaa ayaga ka badi number 1 in wax la dhaco Mareykan askar wadana la tagaa wala bilqaysana inay wax dhacaan ku fiican yihiin خلاص wax kala ay maanta ku rooyihiin oo dhigi karaan inay umada dhacaan xoolaha haystaa xitaa dhicis way bob umada ilaa ama deegtadaada macluumaadkaada hala dhaco ama hantidaada hala dhaco ama wadankaaga hala dhaco in lagu dhaco qodobkaas marka meesha uga gudbo balaynu ku soo xirna qaybta ugu dambeysay Donald Trump maanta mar kale qudbu jeediyay qudbooyinkiisa oo dhan Soomaaliya ku soo dhamaatay Soomaalidina way waaleen isagii cusuriinti waxay leeyihiin annaga 3000 oo sano ka hor ayaaba nala siiyay meeshaan Minnesota Donald Trump iska qeylaa anaga Bible-kay ku qoran tahay kitaabaday ku qoran tahay war annaga waa nala siiyay sidii Yuudi oo kale dhalinyaro jilayso baa yimid oo dhahaya macnaha meesha waa nala siiyay anaga askari Mareykanka cadaanka qaar waxay bilaabeen inay matalaan qaar baa anaga dhacayeen qaar baa lagu tilmaamay wixii fawday noqotay Donald Trump balila dhigis baad hadana and
we had a meeting, and I say, why is it we only take people from shithole countries, right? Why can't we have some people from Norway, Sweden, just a few? Let's have a few. From Denmark, do you mind sending us a few people? Send us some nice people, do you mind? But we always take people from Somalia, places that are a disaster, right? Filthy, dirty, disgusting, ridden with crime. The only thing they're good at is going after ships. sida aad maqlaysaan Donald Trump meel publiga ayuu Soomaalida haddana ku weeraray wuxuu leeyahay dadkan waa dad aad u liita Soomaalidu caynaya markaas wuxuu leeyahay kulan aan iskugu imaanay asaga iyo madaxdiisii iyo maartay shaqaaleey la shaqeynay ama siyaasiyiin saaxiibadiisa ah wuxuu leeyahay kulankii waxaan ku weydiiyay buu dhahay war annaga maxaan u soo aruursan weynay dadka ka imanaya wadamada cajiibka wadamada khatarta ee hormarsan sida Norway, Denmark, Sweden maxaan dad uga soo qaadan weyn u leeyahay maxaynu ugu imaan waayeen maxaan u keensanayna kula dadka bamba eberka qurunka u leeyahay Soomaali buu leeyahay dad kale ma sheegay maxaan u keensanayna buu leeyahay maxaan u soo aruursanayna waay loo keenaa maxaa loo keenaa ana Donald Trump heer wuxuu marayaa Soomaaliya macnaha waa doqon ha aamino inuu ka awood badan yahay nuclear haysta diyaaradahan kugu soo weerari kara doqon hadduu ku dhigto cid ka kicin karta malaha waa eber waa laga duceystaa ilaahu wax adigana aan maartay nooga ka baqayn annagana aan iska qaban karin anaga adeejin waa imtixaan bal Soomaaliya qurun ku sheegay asaga ayaa dana waxa la dhahay warbaahinta waa baarikataad baambara u xilna lijiri baambar baalka ilmaha yar loo xiro iyo dad saxarada Aisha ayaa dhanba la baambara waa la doorto baamba saxarada Aisha karay lahay warbaahinta ayaa dhanba madaxda shirka la qayb galay sankii qabsan jireen waxay leeyihiin Donald Trump waxba ka soo uraa markaas ay warbaahinta suuq waxay soo galeen ninkan isku saxarooda wallahi waxa idin sheekafta waa baarikad ninkan meel sidoo fadhiyo masquul haduu u baahdo tartiibtiisu xajiis ka dhamaysta ama waxa uu ku xayrin Donald Trump waa ogaay kuwa Soomaalida oo balaayada turjumaysa hadii u sheegay waxay Mustafa Allah abaarayda alaabtaada baabarkaaga faraha gale haduu video jirjira adiga qabanaa wala Mustafa is a very bad guy you know Mustafa wala video wala yes way barnaamijkii fiidimo aad kala socoteen ko Somali media aawita ayuu ku soo xiray tani kulantii nabad gelin ilaahay dishina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh